heshiisyada aan galnay waa ka tegay qatar. Waa sax waaye, saddex blog oo onshore ah ama beriga ayaan la galnay qatar. Waxaa kaloo rabaa dee inaan u sheego heshiisyada aan galna looma baahna baarlamaanka in la marsiiyo, oo ma aha heshiisyo caalami ah, oo waa heshiisyo shirkad iyo wasaaradda ka dhexeeyo. Marka uma baahno in baarlamaanka la geeyo. Treaty seismic la sameynayana waa badda offshore lagu sameynayaa, holholna waa beriga. Marka waxaan rajeynaynaa holhol ayaga naftooda kambaniga oo qadariga ah oo aan la galnay way samayn doonaan, kolleyta wixii seismiga way samayn doonaan. Work blankayna ku qoran tahay, heshiiskayna qayb ka tahay. Intaasaan uga baxaa oo ma raba inaan faahfaahin kale sii galo. Timeline ay leeyihiin, timelinekaas ayaynu ku soconayaan.